kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka tv e kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre miyaa mooshin laga keenay maxayse yihiin xildhibaanada kulammada culus yeeshay maxaase ka jira warka sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdii heshiis hoose lala galay siday wax u socdaan haddaba waan kuu soo gudbinaya axmed madoobe oo go'aano culus gaadray ka dib diyaargarow maalmahan ka socda magaalada kismaayo warar xoogganoo sheegaya in la soo gebagabeeyey wadatashiyo ka socda magaalada kismaayo laguna dhawaaqaya guddiga doorashadaee jubbaland fila soomaaliya ma waxay damacsan tahay in lafta gareen lagu haayo magaalada muqdisho maxaase ka jira warka sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud diidey in hoggaamiyaha koonfur galbeed uu ka baxo magaalada muqdisho see wax u jiraan dawladda soomaaliya oo oggolaatay in ciidanka masar ay markaasi si toosa uga hawlgalaan xuduudaha soomaaliya gaadakacayaar iyo dhoola tusnay la soo bandhigaan ciidanka soomaaliya lana kordhiya tirada ciidanka masar ee imaanaya soomaaliya ka dib heshiise si gaargaara u dhex maray labada madaxweyne masar iyo soomaaliya howlgallo wada jira oo ay samayn doonaan ayaan kuu soo gudbanaya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo xooggan oo ka socda magaalada muqdishoe caasimada warar xoogganoo sheegaya in diyaargarow ku saabsan edhinaca fila soomaaliya uu socdo iyo si sababta ka dambaysa ayaan faahfaahi doonaa afartan qodob ayaan ku eegi doonnaa muuqaalka suldaanka t v gaarsiiya dadka soomaaliyeed shaergaraya muuqaalkan qodobka doodda ayaan soo gudbinaya daawadayaal حلي كان مكوها بونتهاي إن حلك لقى قادة حمسة عبد بره أو موشين لقى كينو وامرك اللقى ميسا سانت سوق كجرتا إيا حوغا هاي نوهلين أراك تيدا دوا مهيم نلاو داك إسباد الحكومات ده اللي لقو سميو إسباد المكو إما كرا مدش أو هدى عوليزك أقو وين إيا فلا سومالي سور دوا دا دي لبايا طبانك أكتوبر مالين تعالنك سومالي قولب كينا كوبادا ينكو باللابيج. ورر خوصه او جو خوصه كو سعده ايا وحي تباحيان انا يدعين كلامو حوغن او كو سابسان اسبدل ان لغو سمايو ريز الوزارة حكومت وليب موشين لغا كينو ارهن تان مالاديه كرافل لصومالي كارين ايا كولادا سبب تايتا هوري وحان او شاقناي او ورر كياني هورا ان كو شاقناي إن إسبد اللغوصة حمسة عبد بر إساقنو أو أقليه ما دام أو المي قن عنتا يو وضا شاقينتا إيا كينيستا حبناه كرسي وكومة تلو بدلان هوري أي أقو تلمامتاي حقايا حسن شيق حمسا بره أحمد وابن الشلي أيو كهو ليلي مقاردة مقدوش سؤال شو مركا وحيتا هاي هاد دي حمسا أو ميرشا كباحو إش بدل مئي ماكرا يعني حل ملو أركا بحيتان كحمسة عبد بره ريزلو زراحو كومد Ka taba, ugeen, oo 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 in kastoo hadda war bannaanka yaallo dhaba oo aan la ogayn oo xaqiiqa uusan jirin oo ku saabsan in xamse uu baxayo laakiin guux weyn ayaa jira kulamo ayaa dhacay xildhibaanna ayaa si goosgoosa u kulmay waxaa lagu heshiiyey in mooshin laga keeno weliba mooshinkaas sida ugu maqaalaa waxaa lagula heshiiyey in gacanta loo geliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwedsacdiid آدم مدوبي ولي إمارات كوكو مقيني صومال صوم اللابن أبشروا نوات شوغا ما دام مرك آدم مدوبي أو مقيني سعدي أنا إيه شوكتو قدونك واحد كلا سعدي سيدا وركو الشيغة موشن كان كنتو ميا أيو يا رياح اللبان هاد أو صحيحي وحن أو بدونان حل قادس حكومات ما دام ايكو كفة شلنتي قدشد واجبات كيشا قد حكومات haddii markai xamse uu baxo waxaa guud ahaanbabaxaya xukuumaddii isbeddelo xooggan ayaa dhacaya su'aashu marka waxay tahay xassan sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu isagu arintan soo u arkaa raalli samakaya waxaan horey u sheegnay in xubno markaasi ee ka soo jeeda beesha xamse cabdibarre ay siisieyadooda u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyaddu una sheegeen in iyagu ay qaba doonaan shaqada uu xamse ku fishilmay ee lagu eedaynayo wasiir fartaaga ku jira shakhsiyaad kale oo ka soo jeeda buntlanda ku jira shakhsiyaad kale oo jubbaland ka soo jeedaa ku jira sababtana waxaa lagu sheegay in iyagu ay madaweynaha ku aririnaaan abay ku cadaadinayaan in aka uu xamse keeni waaye iyagu ay eenaanila waa muiinahn marka ma dhaqan geli doona waa doodaha taagan laisweydiinayo ma laga yaaba in xamse xilka laga qaado ku drso خمسة أه هدي إيه و وحلا بيح دونا وسير فرب و وأود كل هاد الحكومة أو ملا صمر اللواء أو لدونا يو إن لجو جادو ريد تانك حكومة بدي حلات كحسن شيخ سند إيه شامبلود أيها كان من هد سؤال شو مركب هاي سند إيه شامبلود حكومة لجو صور نسي حلو وريكتي شقده اللوجو تلاجلي جورمي قبنيسه ilayn haddii hadda xamse uu meesha ka baxo xukuumadda cusubee la soo dhisi doono waxay qaadanaysaa ugu yaraan bil markay ugu yartaa labaatan maalmood ayay qaadanaysaa in lasoo dhisoo la soo magacaabay ra'iisal wasaarihii dhismihii xukuumadda haddana meeqo maalmooduu qaadan kartaa xil wareejintii meeqo maalmood ay qaadanaysaa waa hadda iyo kowiya tacab yacnii laba bilood saddex bilood ayay qaadan doontaa in markaasi raiisal wasaarihii la magacaabo wasiirradii la magacaabo baarlamaankii la horgeeyo la ansixiyo wasiiradii xelalka loo kala wareejiyo d ani waa borosays dheer baarlamaanku waa diidi karaan qudhiisu raisal wasaarihi diidi karaan wasiiraday diidi karaan yacni arin lagu degdegi karo oo sahla maaha in marka madaxweyne xasan uu diidi doona ayay u badantaha uu yidhahdo dagaalka sool layla galo iyo duulaanka sool markaasi laygu soo qaado xamse waa joogaya sababtu ay tahay shaqada xukumad haddii la soo dhiso ay qaba karta lama oga guushi keeni kartana lama oga dhaqaalena waa ku baxayaan wakhtina waa ku baxayaa sidoo kale culaysna waa ku baxaya oo baarlamaanka lama oga waxa laga filanayo ninaysan raban hadii lamagacaabo way diidi karaan arintaasi markaguuxeeda hadda si weyn ayaa looga dareemaya magaalada muqdisho ee caasimadda oo aynu joogno hadda taas waxay ka dhigantahay inay jiraan iskudayo xooggan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin culwdmaayo ayaa toos idigeynaadaawadayaal axmed madoobe madaxweynaha jubbaland oo markaas ku sugan magaalada kismaayo go'aano culus ayuu gaaraalle kadib diyaargarow maalmahanba ka socday magaalada kismaayo warar hordhaca aadna u xoogan oo ldan twaaegaaan in la soo gebagabeeyey wada tashiyo maalmahan madaxweynaha jubbaland uu ka waday magaalada kismaayo kadib kusuulaabashadiisii iyo kaimaatankiisii shirkii fishilmay ee madasha sida ay muujinayaan ilowareedyadu uu helayo suldaanka tv ee axmed madoobe guddi doorasho inuu ku dhawaaqo oo kaliya ayaa dhiman hadda sababtan waxaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynaha jubbaland uu doonayo go'aanada uu gaarayo inay noqdaan kuwa si deg dega loo gudagalo arimaha doorashada

سيدا فيلا الصومالي اي او اركي دونتا ارنتان ايو واحا كادا لكرا لكن سيدا يقوم مقالا قو انا دان هجاميها جبلان او غاري واكو عوليس كودالي او اسن كفر فرح فيلا الصومالي مغدوشا هادا واحا كاسو على ديار جرو كو صابسا ان دي بلوفر شركة مداش ما داما مدحوليه سوال لابطي ريز الوزاريه جوغو هجامياش اللو دي دي اني بحان واربحنتو وحيشاقيسا ان حسن الشيق او ايو بل مانت. iyo birimidood in la soo saaro warmurtiyeed warmurtieedkaasina uu noqdo mid markaasi ku saabsan in shirka dib loo furo waxyaabihii laga wada hadlay iyo heshiisyadii la gaaran lagu markaasi dhiraandhiriyo saacadahana soo aadan ayaa la leeyahay waxaa toos isku soo horfariisan doona seddex hogaamiye goboleed waa guddoomiyaha gobolka raisal wasaaraha xukuumaddaiyo kuxigeenkiisa iyo madaxweynaha warmurtiyeed in la soo saaro ayay u badantaa waana meesha uu axmed isha ku hayo waa hogaamiyaha jubbalan uu ka sugayo in isaguna uu yeeriyo seerigiisa sida warbixintuu sheegayso madaxweynaha jubbaland kaliya waxau sugayaa muqdisho wixii ka soo yeera wixii ka dambeeya go'aankiisu waa cad yahay waxayna ka dhigan tahay in axmedoobe uu hadda uu doonayo inuu qaato go'aan taasoo ka dhigan go'aanka uu qaadanayo inuu noqon doono mid uu u arko inuu xoojiyo sidii دورش السقوق قبل سلها، دورش هذا سنة أنقاله، مدة السقوق خص صباحه، دب ديت، ورجل تنسياس هذا هو الأقل الصومالي، السوق وطأ، ما ند يتعصب، هي إيه مدحية جوني، دنا على كلامك كان يجن الفل الصومالي، مو واحد مع سنتهاي، إنه جامياش المدة اللي هو كرديو، مسق إن لوجهها مجرد مقدوش، عمرنا كتير سن، ما مر كوفورج البيت، أيها الله أضل صلداك تيسي، وح يقشر جين. e inay qabaan baqdin ku saabsan imaashiyaha lafta gareen ee baydhabo yacni walaac gooniya ayay muujinayaan muxuu yahay walaacaan marka walaacan waxay ku sheegeen in weli lafta gareen il gaara ay ku hayso filla soomaaliya yacnii markii hore waxaa la sugayay in shirka madasha lagu heshiiyo dabadeed muddo kordhin la siiyo dabadeed filla soomaaliyala isdiyaariso siday koonfur galbeed ay ugu ralli lahayd arrimeheeda siyaasadda haddii marka lagu heshii waayo arrintaas oo go'aan la gaari waayo oo aragti laga yeelo waayo oo axmeduu shirkii ka baxay doorasho dadban in loo dhaqaaqay u badantaa sababtuay tahay intaan ka badan laguma heshii karo jid ayaa furmay kale jidkaasana sidau u furmo weeyaan sida markaan xogtan ku helnay lafta gareen isaga maadaama doorasho dadban la aadayo dhinaca kale waa ku faa'iidi karaa سببته إيش شلي؟ السقو هدول مدوكرش يأذنوا وعربي هديه لوديدهن وهو آمن سيني هاي دورة شدة إنه السوق وقف سكره سيد أحمد أوكله كرسه كنا كسر الله بكره تاسمرك وادود وين أميرك الساران لما أجا عبد عسيس ااا بحثان كيسة إياه سيد أوكله سيد فيلا الصومالي أيق أركته وحنا كسره كره واسئل ليش هو قديم دهنا داووديال أو الشركة ماش أو دبو باللاودي ayaan ku bidhaamin doonaa qodobkeenna ugu dambeeya dowladda dhexe soomaaliya waxay oggolaatay ciidanka masar iyo ciidanka xooga inay xuduudaha soomaaliya ka wada howlgalaan weliba la kordhiyey tirada ciidanka misaarida ee ka howlgalaya soomaaliya toban kun ayuu markii hore baaq u ahaa laakiin waa ka badan doonaa ciidanku baaq siyaasadeed oo wada jira oo ay magaalada asmara ee dalka eratrey ka soo saareen hogaanka masar iyo soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageerada loo hayo xoojinta midnimada madaxtinimada iyo wadajirka dhuleed ee gobannimada jamhuuriyadda soomaaliya iyadoo dowladda soomaaliya ay si rasmiya u soo dhowaysay soo jeedin in ciidamada masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee midowga afrika labada dawladood ayaa qalinka ku wada duugay in la iska diido wax kasta oo katar ku ah midnimada iyo madaxbanaanida qarannimada soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo madaxweynaha masar wbaaqooda ay ku sheegeen in la hormarayo lana xoojiyo wada shaqaynta dowladaha masar eritrea iyo soomaaliya ee ku aadan awoodsiinta hayadaha dowladda soomaaliya ee lafalgelidda loolannada gudaha iyo sidoo kale dibadd ee la wajahayo howlgalka ugu muhiimsan waxaa laga qabanaya xoojinta dhismaha ciidamada qaranka soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada una difaacaan xuduudaha bariga iyo badda isla markaana ay u uh, ilaaliyaan wadajidka waddanka labada madaxweyne waxaa kale oo tohubka, ay soo dhoweeyeen cunaqabataynta hubka ee laga qaaday soomaaliya sanadko sidoo kale waxay bogaadiyeen kulankii golaha nabadda iyo ammaanka midowga afrika oo lagu go'aamiyey howlgalka cusub ee soomaaliya ee e u som ujeeddada howlgalkaas waa in la taageero xasilloonida soomaaliya iyadoo markaasi la eegayo aragtida hortabinta u leh dowladda soomaaliya ciidamada masar ayaa la qorshaynaya in marka ugu horraysay ka howlgalaan gudaha soomaliya sidoo kale waxaa labada dhinac soo dhoweeyeen dalabka masar ee ah in ciidammadeedu ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee soomaaliya howlgalkan ayaa beddelaya howlgalka admis oo hadda socda waxaana la qorshaynayaa in lasoo gebagabeeyo kan cusubna la bilaabo horaanta sannadkanrndcsb ee labada kun han ylabaatanka oo qorshuhu yahay inay ka howl galaan gudaha soomaaliya taasoo ka dhigan in la qaado tallaabooyin waaweyn oo degdega sidaymuujinaaanwararka so baxaya tlaaboyinkala qaadaywaa kuwo culus waxana muuqanaya iskudayadu inay yihiin iskudayo masar iyo soomaaliya ay si wada jira u samaynayaan go'aano waaweyn oo laleeyahay waa kuwo loogu talagalay in la xoojiyo sidaymuujinaaan warbixinada hadda soo baxaya ee madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud waxau qaadan doonaa go'aanno waaweyn oo ku saabsan in go'aanadaasi ay noqdaan kuwo culeyskooda leh kuna wajahan etoobiya oo lagu ciqaabayo taliska orommadae abi daawadayaal wararkaas waxai ku soo kordha dib aan ka faah-faahi doonnaa soo dhowaada